madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaa ka hadlay socdaal uu shalay ku tagay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari halkaas oo uu ku qaabilay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani. Madaxweyne Axmed Madobe oo ka hadlay shir jaraa'id ayaa sheegay in socdaalkiisan uu daaran yahay sidii ay Puntland uga wada hadli lahaayeen arrimaha labada maamul ay ka wada midaysan yihiin iyo danaha guud ee Soomaaliya. bal maxaa dan guuda, maxaa tu gaaro labada state ka dhaxaysa, maxaa inala gudboon aan samayn karaa, xagee loo socdaa, talooyin badan oo aan isweydaarsan karo. Iyadoo annaga Jubbaland u ogtiin inay idinkana dambaysay, wax badan oo khibrad iyo waayo aragnimaan aan uga baahanahay Puntland, waliba magaaladan oo kale iyo ganacsigeeda iyo shaqadeeda iyo dekadaheeda iyo wax badan, inaan rajaynayo inaan wax badan ka kororsan doono. Warku uu dambayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay ahayd inaan idiin mahadcelinno soo dhaweyntii madaxweynaha iyo xubnaha kale ee reer Puntland oo dhan iyo gaar ahaan reer Boosaaso. Waxaana rajaynayaa in kulankan uu noqon doono mid taariikhi ah, sida ay u tahayba inaan Boosaaso aan soo gudubno, inaan insha allah wax kaloo sii fiican ay kasii noqon doonto. Aad baan madaxweynaha idinku mahadcelinayaa adiga dowladdaadiyo. madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa isna dhankiisa sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay ka midaysan yihiin arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayna wax isla meel dhigi doonaan inta ay wada joogaan. madaxweyne Dani ayaa sheegay Puntland inay gacan weyn ka geysatay doorashadii madaxweyne Axmed Madobe uuna ku faraxsan yahay socdaalkiisa ugu horreeyay inuu Puntland ku yimid. Boosaaso iyo Puntland muddadii xilka cusub loo dhaariyana meeshii ugu horreysay oo Soomaaliya inuu booqdo inay noqoto Puntland sharaf gaar ah noo tahay. waxaan rajaynayaa sida lagu yaqaano madaxweynaha iyo maamulka Jubbaland iskarab istaagga midnimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada iyo horumarka siyaasadeeda Soomaaliya qaybta ay ku lahaayeen inay sii xoogaysato. runtii Puntland oo mar walba dhismaheedii hore iyo doorashadii labaad mar walba garab taagnayd waxay weli u muujinaysaa inay garab taagan tahay horumarkooda iyo maaragtay horusocodkooda maamul inay qayb ka qaadato marar horena gacan weyn ka geysatay. haddana waxaan rajaynaynaa Jubbaland iyo maamulada kaleetaba maadaama ay ahayd maamulkii ugu horreeyey inay ka qayb qaadato dhismaha nidaamka federaaliga ee dalka Soomaaliya uu qaatay. waa nidaam ku cusub dalkeenna, waa nidaam u baahan fahamkiisa, u baahan waqtigiisa. marar badan waxay Jubbaland iyo Puntland ka midaysan yihiin ilaalinta federaalizmka, xaqdhowrka xeerarka iyo dastuurka, iyo geed socodka siyaasadeed iyo la dagaalanka argagixisada. intaasba waa meelaha ay ka siman yihiin. waxaan rajaynaynaa in ay hormuud ugu noqdaan Soomaalida inteeda kaleeto, iyada oo magaalooyinka ama isteedyada qaybtood marxalada adag oo dhinaca ammaanka iyo dhinaca dhaqaalaha ay haystaan. waxaan u rajaynaynaa horumarka ay labadaas maamul gaareen inay dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaarto. duliyiinta ayaa la filayaa inay yeeshaan kulan gaar ah ka hor inta aysan wajihin xubno ka tirsan beesha caalamka oo la filaya in maanta ay kula shiri doonaan magaalada Boosaaso. shan beri ka hor, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Yamamoto ayaa tagay Boosaaso isagoo kula shiray madaxweyne Dani. beesha caalamka ayaa horey ugu baaqday in hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ay xal ka gaaraan khilaafka ka dhex taagan, iyagoo ka digay in waqtiga lagu lumiyo isqabqabsi mugdi gelin kara doorashada Soomaaliya oo ay beesha caalamku taageerayso.